بسم الله الرحمن الرحيم. سيدي عادة ينوى هيد ومالين خميسة وخميس بلو الدنبايسة ومالين تيقفك موادن كاهي دلكي سجعلي مقالي دي سجعلي وصوب بحي تشري او شقق بان تشري او قشن كيقوري تشري مقالي دي سسلوه هلو مقالة نظيفة نيو الدنيا دو كفو قاتيو استريون باشقادن قبان كرا نين دلكي سجعل باشقادن قبان كرا من موادنا ما ضرب كتهاي بان كدالين شغالة دولة دهو سنة وشقة دو ده دا الكاسة صعدة الحمد لله دو حنسبوها لح بلوت كور ما تنسبو ياي حال حال كيس ولكن وشوكتو ولي دت كان دغن كودي اسمو بدلين قفكو عاقد بيها وكعب ولي وطوريا وحاقوب بدن كسو نغضا دو حن وعاقد يبع labadaas uun baan u diideynaa inay ku soo uraan laakiin dad dooxi sida kala waa nadiif uu ka xaalad duwan yahay uu ka muuq duwan yahay siduu ahaan jiray waxaan rajaynayaa si aynu u wada guuleysano in shacabiga reer Hargeysa iyo Soomaaliland guud ahaanba dhaqankooda ay wax ka bedelaan oo qof waliba wixii wasakha ee ka soo baxa gurigiisa oo kuma mulo kadinkiisa oo uu saaray shirkada qashinka qaadaysa qofka wadada marayaana caagada uu biyaha ka cabo uu sito ilaa meel ku haboon uu la helayo oo ku tuuro haddii caagada biyaha ka cabto tuurto ha socoto oo ha socoto magaaladaada dhexdeed unbay imaneysaa magaalada shalay nadiifsatay unbay dib wasakh uga dhigaysaa alxamdulillaah waxaanu ku faraxsanahay in shaqaalaha dawladda hoose iyo shacabka reer Hargeysa madaalayaasha ee magaaladooda jecel inay khamiis walba oo bil u dambeysa ay caado ka dhigteen inay magaaladooda nadiifsadaan siday ahayd iyo siday maanta tahayna waxaad arkaysaa dadaalku inuu midho dhal yahay inay Hargeysa dhaanto siday shalay ahayd ka nadaafad duwan tahay ka muuq duwan tahay waa intaas oo looga sii dhawaado waa shacabka iyo dawladda dhexe iyo dawladda hoose oo gamcaha isqabsada oo ka guuleysta qashinka bilo ka hor isaga ay nagaadka qashinku meel walba uu yaalay laakiin meel kastuu ku urow qashin waa loogu tagayaa waa laga qaadayaa marka dambena insha allahu tacaala dadkeenna ayaa isbedeli doona waxaynu arki waayiba doonaa qashin markaa wadada iyo dooxa yimaada waa inuu dadaal waa dadaal aan joogsi lahayn qoladayada dowladda hoose kama daalayno intana la doortay inaanu Hargeysa gaarsiino inay noqoto magaalo nadiif ah inaanu gamcaha ula tagna qashinkayaga laakiin shacabkana waxaanu ka rabnaa gacansiin baan ka rabnaa ugu yaraan haddaanad ololaha ka soo qayb gelayn inaad caagadaad biyaha ka cabto iyo bacdana aanad isticmaalin gebi ahaanba waad joojiso sidoo kalena caagadaad biyaha ka cabto ama marada calalka ee gurigaaga ka soo baxda ama cuntada hambada kugu hadha inaad ku maamusho gurigaaga oo aad shirkada qashinka markaa aad saarto Hargeysa dhammaan guul rajaynaya Soomaaliland dhammaan guul rajaynaya meel fiican bay waxnoo marayaan oo wanaagsan oo lagu farxo oo farxad gelinaysa qofka muwaadinka ee waddankiisa jecel qof garanaya halkii lix bilood ka hor la joogay maanta halka la joogo balbal dhigi karaya labadaa markuu kala gooyana garanaya halka laga soo dhaqaaqay iyo halka la joogo sidoo kalena ay u sawiran tahay halka looga sii dhaqaaqaya halkan oo ah markaa in Hargeysa maalin maalmaha ka mid ah lagu majirto inay tahay magaalo nadiifa oo ugu nadiifsan gobolka haddaa gobolkaba marka laga yimaado Afrika ilaa higsigu yahay inuu noqono magaalada adduunka ugu nadiifsan hadduu hankaagu yar yahay haddaad sad wax u aragtaa ay yar tahay riyadaasi way kula maalatay qosol bay kula tahay laakiin annaga waxaanu aaminsanahay in Hargeysa laga dhigi karo magaalada ugu nadiifsan waa shacabka oo isbedela waa shacabka oo qashinka hore u yaalay gura Hargeysa dabeetana waxay noqon doontaa insha allahu tacaala magaalo nadiif ah dowladda hoosena daalimayso khayr baan idiin rajaynayaa qoladiina miidiyaha fariintan inaad qaadaan oo dadka gaarsiisaan war caado ka dhigo oo waxaad ku faanta ka dhigo inaad khamiis walba noo timaado haddaanad iman karayna gurigaaga agtiisa aad nadiifiso marka guri walba hortiisa nadiifiyo guriba guri gaadho macnaheedu waxay ka dhigan tahay Hargeysa oo dhan baa nadiifa marka miidiyaana waxaan uga mahadnaqayaa fariinta aad noo qaadaysaan ee shacabka noo gaarsiinaysaan ee na berber taagantiin maalin walba abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell
macmiil moogta ay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus